Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed, dhul maahan dhul musabbixiley maahan dhul abiireeyeen maahan, waa dhul Soomaaliyeed oo asal oo la garanayo. Anigu waxaan ahay sanad Bilaal Idiis Cabdillaahi ka soo jeeda gobolka awdal ka soo jeedaanahay aad iyo aad baan ficanahay. Waxaan ka hadlayaa mawduuci maxayday badda ee ninkii magista aad tidhiwid sida daraq qoomeeda daran lagu seexay ee qabaad seexa beenbeenta lagu soo mariyay halkaa ayaa ka hadlayaa. Waxa weeye arrintaasi waa arrin khaldan, Soomaali khalday weligeed ba khaladka ugu jiray ay jiray, waana la arkayaa sida ay u socoto, waxaana waa la arkayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed, dhul maahan dhul musabbixiley maahan dhul abiireeyeen maahan, waa dhul Soomaaliyeed oo asal oo la garanayo. Wixii waxaa ka duwan waxaa la yidhaahdaa yaari eer bay u fushaabalin kolka. Waxa weeyin arrinkaasi Soomaalay waa arrin been ah, wax ka dhaqaysana ma jiro. Calanka aad ka taagteen Soomaaliya, Soomaalilan eed ku waxaynaysiin shicibkeeduna aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Hanadaynina wada waa calankii runtaa, calada runa weeye, run waa ku runa waxaa la taagay. Calanka buluugii waa runta weeye, wixii kale wuxuu ahaa waawi buu ahaa. Kolka waxaan leeyahay ha lagu wado seyla seyla ilaa Hargeysa, ilaa meesha doona ha lagu wado. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa anagu calanka, aad iyo aad waa runtii aabanimadii asalkii. Waxaa la sheegayna wax ka jira ma jirto, waa been been iyo waxa lagu xajisay ayaa meesha yaa lagu wadaa. Waad garateen nin baan seexi karin, nin baan madaxweynaha xakuma ee Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa saxiixin kaliyi, kaabaana saxiixin, mid kalean saxiixin, nin saxiixay ma jiro. Shicibka waddanka ayaa iskale, dhalinyaro idinka idinkana iskale, haga dhalinyarta iyo caruurta waa shaqadiinnii, waa curfigiinnii. Waxaa inaad eegatiin sida aad u eegatiin iyo xeer inugu tahay afwaajan. Kolka anugu waxaan ii sheegayaa iminkaba dhaymo utermintal may tire baa taalla, may tire waalina yidhi Soomaali meel kastay ka hadashay way maadsan yihiin, meel ayna ka hadal ma jirto. Siiba halka calanka laga taagay la sheegayo ayaa weliba waxba looma kala hadhin, iyada oo sidaa waxa weeyeen arrintaas alla sii wado sidaa intaabaan ii sheegay. Anu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama dadkaas aad matalaysid, hay-adaha amniga Soomaaliland waxay bilaabeen in ay beegsadaan shacabka iyo mas-uuliyiinta kasoo horjeeda inay xabsiyada dhigaan iyo wariyaashaba, maxay ka dhigan tahay arrintan? Waxaasi waxa la dhagayo mas-uuliyiinta ragga dagaalamaya waxaa sameynaya uma habboono inay mas-uuliyiin ay xidhaan, ay ku xidhaan dadka u dagaalamaya shacabka iyo shaqadooda u dagaalamaya. In la xidho waa arrin qalad ah, khalad ba aad ugu tahay, aad aad iyo aad bay khalad ugu tahay arrintaasi. Arrin normaal maaha. Waxaan leenahay waxaas waxa u dhowaanayeen ay iska eego.